halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada war iyo wacaran idinka ina areedag waxa ugu dooro Iran oo gugan 2022 ku soo dhaweeyay bilay xirsiilo reer Islaam ah oo qeyla ka soo diray waqooyiga Ethiopia in Biden iyo Vladimir Putin oo aleenka ku wada hadlay Shiinaha oo abuur doon yaqaad ka furtay dal la isaga carra qaaday Taiwan in cidin oo ceeb iyo nacdiir daba qaaday dadka reer Berbera wadaad Soomaaliyeed oo lagu gaban waray Mareykanka oo ku dambeeyay gariyo maglaan jalaqlaha iyo salaqlaha abaarta biyo la'aaneed oo isdhaafaya dhulka Soomaalida iyo Fahad Yasin oo cara xamar kaga maqan iyo wuxuu qoonsaday wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idaahaynaa ay ku soo dhawaada barnaamijkeen xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee mask waxay boogadhay doontaa eba dabiibka haye dhiikarka sokorta rheumatismka cuncunka ama jeermiska iyadoo baana doonta xanuunada ku dhaca beerka kelyaha wadnaha xameetida ganaca sanbabka iyo ubucda caloosha ama uur ku jirta waxa ku dheer firayihii ama farmasi oo diyaar ku ah 24 saacadii oo gugan cusub ee 2022 kaarka dhaqtarka bilaash lagaaga dhigay xarunta caafimaadka ee Mask Medical Center sideedaba milil korkeed ma dhaydo si ay u ogaato eelka iyo hurgumadu halkay jiifto waxay ku diyaarisay sheybaar casri ah adigoon midida sidan maasha lama saraaye Mask Medical Center Monday Lake wuxuu kaga yaala Hargeysa Nani Small ka soo horjeedka saldhiga Ibrahim Koodbor wixii faafayna kala xiriir aleenada shaashada kaaga muuqda Mask Medical Service Mask Medical Service ciidamada qalabka sida dalka Ethiopia ayaa ku tooqay inay dhul taag leh ay ka qabsadeen gaar ahaan cunta digre iyo xulafadooda ama xabaar wadaagtooda oo ay ula jeedaan malaha Suudaan iyo Masar waxay sheegeen inay TPLF biir ka day ama ay cagaha wax ka dayeen iyaga oo ay waxba ka tarweeyday cidii daba ambuuleed ee dhabarka ka taageeraysey waxay sheegeen magaalooyinka laga qabsaday inay ka mid tahay Sokoto oo kaabiga u saaran caasimadda Tigre ee Maqale sidoo kale waxay sheegeen inay tuulooyin badan isdhiibeen oo ay codsadeen in la badbaadiyo maydayn dawladda Ethiopia waxay sheegtay oo kale ama ay muujisay inay dadka u adeegeen oo gacan qabteen sidoo kale ay ka caawiyeen ugu dambeyntii inay wax taartaan intaa waxay kala daba tageen inaanay u yeeri doonin inay nabadgelyo siiyaan nimanka isugu baxay falaagada iyo gabraaratada ee marba buurka laabanaya sidoo kale waxaa habeenkii xalay laga soo saaray gobolka Tigray niman muslim sheegtay oo ku qeylinaya in laga badbaadiyo gaar ahaan cunta Tigray kuwaas oo duulka Islaamiga yiri ka codsaday in taageero dhaqaale iyo mid maaliyadeed la soo gaaro maadaama ay yihiin reerihii garab istaagay diinta Islaamka xilligii Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee gaar ahaan ay ka soo jeedaan Boqor Najashi waxay sheegeen duulkan in la baabiyay oo walibana mareegaha loo furay kadib markii culmiray oo dabaashay haddii aan la baleeyahay waxaa la sheegayaa in xaalka waqooyiga Ethiopia yahay isuma ciirsato tiyo dhufays kale isugu jiro iyadoo la biniinxinayo in TPLF dhabarka cagta laga saaray oo fadalkooda geel u ka cabay maadaama loo nacay balanbaarisaha iyo fidmeerahan cidna shookaanta haynin isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee duulka indhaha shuqubaha leh Shiinaha ninka magaciisa la yidhi Yu Bu ayaa ka qayb galay madal bawdahayd oo lagu furayay cabuur doon yaqaad oo Shiinuhu uu ku yeelanayo dalka dhaca Latin America ee magaciisa la yidhi Nicaragua xafladaasi ayaa ahayd mid ko labaad ee dib boodhka loogaga tumayay waabta doon yaqaad ee Shiinuhu halkaasi ku yeelanayo taasoo timi kadib markii ay dowladda Nicaragua gebi ahaanba yeelaha u jartay isla markaana ay dayrisay jasiiradda Shiinaha ka gaalowday ee Taiwan iyagoo taa beddelkeedana u gacan haadisay Shiinaha xukuumadda Beijing oo in dhowaalaba daba jabinaysay dal kasta oo carreeda ku yaala isla jeerkaasna gosha soo gashaday ama wax taartay sidoo kalena isu xulibay Taiwan ayaa la sheegayaa inuu dalkan magaciisa la dhaho Nicaragua uu bahalageliyay jaalnimo ay la yeelato oo dalkan aqoonsiga u golongolay ee Taipei taasoo hanta gadaankeeda soo saartay inay Nicaragua iyaduna yeelaha u geyso Taiwan dadka siyaasadda hunaafara ayaa sheegaya in Shiinuhu adduun lacageed u yaboohay dalkan saboolka ah ee dhaca inta ka dhexleh badweynta Pacifica iyo jasiiradaha la dhaho Caribbean-ka waxaa la sheegayaa in dhowaan Shiinuhu bartaas ka fulin doono mashaariic badankooda la daymin doono dowladdaasi dhinaca Mareykanka boqolaal ka mid ah darka Soomaaliyeed ee ku nool ama cawsanaya magaalada Columbus ee gobolka Ohio
ee dalka Mareykanka ayaa isa soo tubay faras magaalaha Mecca ku yaala. Dadkan ayaa dalbanayay inuu garsoor helo wadaadka la oran jiray Maxamed Xasan Aadan oo ahaa muruudkii masjidka Abu Hurayra ee halkaasi ku yaala, kaasoo la dahay dabayaaqada gugii hore iyo bishii xalay dhacay. Waxaa la sheegayaa in meydka wadaadkan laga helay meel dac ah oo la dhigay, taas oo aan la garanayn cidda wadaadka qura dhaafisay ama la isaga soo dhigay. Dadkan bannaanbaxayay oo lulayay calal lagu soo giirgiiray erayo ama hadallo muujinaya sida ay uga tiiraanyaysan yihiin dilka aan cidna loo soo qaban ee wadaadka, ayaa dowladda Mareykanka ka durraantay inay gartiisa gasho marxuumka, isla jeerkaasna ay keenada soo geliso kuwii gaaleefta afka daran ku kirkiray wadaadkani. Docda kale askarta Bilays la yidhi oo dhacdadan ka dibinjaaqay ayaa sheegay inay raad gurayaan dhagarqabayaasha intay wadaadka gowraceen haddana uu saxbaalay ee qariyey. Bilayska ayaa wacad ku maray, sidoo kalena ballan qaaday inay cudha ku soo dhegi doonaan kuwa ku kacay falkaasi maadaama ay iminka raadkooda ku joogaan. Soomaalida ku dhaqan dalalka shisheeye ayaa in dhaaxa ahaydba la kulmayay dilal iyo dhac kaga yimaada dadka ay soo magansadeen, kuwaas oo badi la sheego in ay ku qoonsadaan dubka iyo maqaarkooda madow keliya. Wararka iyaguna ka imanaya magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil ee Soomaaliland ayaa sheegaya in duqa degmadaasi uu ceeb iyo nacdiir daba qaaday dadka ku nool magaaladaasi. Wuxuu sheegay inay yihiin qaar weligood aan faraha taagtaagin, islamarkaana dowladdiisa hoose ku soo jirmaada guda. Wuxuu sheegay Cabdishakuur Maxamuud Cudin inay maalinkii la arko iyo waagii galalac yidhaahdaba ay tuban yihiin hoyga tuurtale, isagoo sii wata ceebeynta magaalada ee uu ka dhowsiiyeyna. Cidin wuxuu intaa ku daray inay reer Berbera yihiin marka dadka tiradooda loo rogo boqoleey, qaar isaga daadsan tahay oo aan dhaawacba garanayn. Wuxuu sheegay inay 90% dadka reer Berbera isugu baxeen dabatay iyo qaansilay. Wuxuu sheegay in dherigu saabka kaga jiro markii la arkaba. Wuxuu sheegay inuu ka jiifi waayey oo ka joogi waayey oo xataa waxba ka dacaaman waayey, haddii laga tegi waayena uu waxba ka caluuman waayey. Wuxuu sheegay inay dawero Kondas, Kadaali iyo Antaweer ay la soo taagan yihiin oo ay isaga wadnihiisa dhiig dhadhan siiyeen. Wuxuu sheegay inay shaxaad iyo wax noo dhiib ay ku xijiyeen. Wuxuu sheegay inay caseeyeen xafiisyada dowladda oo aanay xishoonayn waxna isku falayn. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan duqan dhowaan maqaarka marka la loo marmariyay Berbera ka soo yeedhay ayaa dadka ku noqday mid afka weyn, maadaama la ogyahay in magaalo xeebeedda Berbera ay tahay goob naqgulyeed leh oo afarta beenajoo looga soo camal doonto. Arrintani ayay dadka wax qujaqujeeya ku sheegeen inay iska tahay dhidaran kadkiciyey, halbacaad lagu lisay iyo weliba hadur iyo hadal meel waayey. Xaalka ina cidin ka sheegay magaalada Berbera ayaa in la wadi jirayba iska noqonayaba la yidhi nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Inta iyo waryarida waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanta. Xifdigii Qur'aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada haddii xiisa kuu galo xifdi iyo caruuraha cidla laguma xooree Nuural Hidaaya ka xaadiri. Xubbiga jeclaadaye ka xaadiri Nuural Hidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga waa qabatiba Qur'aanka eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjada diinta Nebi Maxamed ee carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista Nabigeena suubanaa nabadgelyo nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee sida loo tukado ama fool loo dhigo sujuuda, eebbe qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta la xiriir Nuural Hidaaya oo ku fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteena suuban. Kala xiriir wixii faahfaahina aleenada shaashadda kaaga muuqda.